ayadoo alaabta wax la salaam mise gobolka ku dhacay waxa macnaa daqiiqadooda ka dhibeen bay dul imaanayaan suxun bay u garaacayaan. Bandowga dowladda ay soo rogtay dhammaadkii isbuucii hore ayaa saameyn dhanka ganacsiga iyo nolosha ku yeeshay dadka qaxootiga iyo kuwa deegaanada dhadhaab iyo faafi. Dadka waxaan ahay niska dambe shaqaysta, waxaan gadnaa alaabo yar yaroo macmacaane sida fruitka, chickenka, sambuusaha, jibsiga. Marka ragga habeenkii oo iskaabulada iyo dhalinyarada waxba karsan karin ayaa waxaa siinaa dadkii yara xanuunsan oo jikanka kale la saansiinaa salaamaha waa lacaa ka mid ah. Marka dhib weyn ayaa nagu soo kordhay maadaama anaga niska dambe shaqaysanay, niska hore ma shaqaysano, niska dambe degtii shaqaysanay baa nahay. Dadkan oo isku baahan yihiin xataa kuwa gaari wato annaga noo baahayay marka cabaar soo shaqaystaan annaga agteena shaaha kacabaa ku shahlayaan. Habeenkii waxaan ku gaari jirnay inta badowga aan la keenin waxaan ku gaari jirnay ilaa 5 saac 6 saac ku gaari jirnay. Hadda waxaan noqonay raashinka loo tuuran inuu aanu macmacaanka aan sameynay aan ku xareyno dhib weyn ayuu naa keenay bandowga. Waxaa jiray shacab ganacsan jiray maalintii gelinka dambe ilaa fiidka hore, kuwaas oo hadda caqabado dhaqaalo darri iyo shaqo la'aan ay saameysay. 10 cunug ayaa ii dhigatay iskuul, meel wax laygama soo diro. Maqaayadda ayaa habeenka ku biinan jiray, jibsi aan bannaanka ka duban jiray. Makhri markay tahay cuntadii aan kariyadoo taalan la noqonaya. Dukaankii aan ka soo qaaday subaxii lacagta ima siinayo, sababtoo ah waa cadeyn jiray, lacagtaan celin jiray. Haddaa maanta lacagta bixinin biriya wax ku siinaa waa male. Ilmihii iskuulkooda waxa kama bixin karo, nolosha ilmaha cariiri bay noqotay. Waxaa la yiri 12 la kala cararo, qofku wuxuu iga gadanay nafta haysa waa cararaa, anigu waa cararaaya. Waxaan ka cabanaynaa bandowdo, annaga waxaan maamo Soomaaliyeed ma aadi karna gaar, sharci ma haysano, qaxooti baana xabsi korka banaanaan ku jirnaa. Haddana meesha aan mucaashadeena ku celcelinayna oo habeenka jibsiga ilaa 5 saac ilaa 6 saac dhalinyarada naga gadanaysay, waxaa la yiri hal bandowo. Marka mucaashada cariiri bay noqotay, ani karigay ma. Inkastoo ay ku faraxsan yihiin tillaabooyinka dowladda ay ku xakamaynayso cudurka COVID-19 ee adduunka faraha ba'an ku haya, haddana saameyn dhaqaale darri iyo ganacsi xumo ayay ka cabanayaan. Habeenkii ma macnaha wax soo saari jirnaanaya, waayo macnaha temperature maalinkii kuma soo saarayso baasha barafka, habeenkii bay soconaysaa si fiican ay usoo saaraysaa wax soo saarkeeda. Askartana habeenkii si fiican xutumayaan, annagana habeenkii barafka si fiican noogu soo saaraa. Dadkii aad baa dhaqaalahoodii hoos ugu dhacay. Tagaasi daranta waxa wey, dadka qaar bay meel fog ka degan oo aan baabuur iyo tagaasi iyo xamale. Qofku markuu gobolka ugu dhaco suuqa, intaa uu lugeynaya laga yaabaa inay askari dad badan baa askartii laysay oo aad buuran ku dhufteen, oo waxa wey hadda dhaawaca dib aad u fara badan bay hadda noo geysay. Dhanka kale waxaa la soo tabiyey xadgudubyo iyo waxyeelo loo geystay shacabka, kuwaas oo lagu eedeeyay laamaha ammaanka, inkastoo warbaahinta haysta aysan arrinkan xaqiijin karin. Caafimaadkood ayaga ilaalsanaya, laakiin in un loogu daro macalle Kenya waxaa u dhintay dad yaraa u dhintay coronavirus, laakiin dadka u dhintay usha askarta khaasatan GSU askarta waxay disheeya ka badan cudurka wuxuu dilay. Markaan Kenya waxaan rabnaa inaan u sheegno in dadka bini'aadinka haddaa lagu xadgudbo barnaamij weyn la sameynayaa. Sawirtuma sharcigana waxa way mal abukaatooyna loo yaraan qabsanayna Kenya. Marka inta qof oo jir dil ku sameeyay xaalad qaxooti magdhowaan karabna magdhowayna bixisa habki loo tababaray ama loogu talagalay ama quriga habki loogu dhiibay inay u isticmaalaynin. Quriga waxa loogu dhiibay inay ummada ku ilaaliyaan, laakiin waxaad mudaa in ummada ugu cagajugleeyaan oo ka naxmiyaan oo ku caburiyaan baadkiisa ay la dhacaan. Marka booliska xadgudubka gaarka ay hayaan haddaayaan, bologa gudihiisa ay galaayeen haddaayaan, banaankooda ha ku ekaadaan. Xadgudubyaa jiraan, ummad lagu xadgudbaa jirtaa, ummad lagu xadgudbaa jirtaa. Guryaha inta loogu galay, lagala soo baxay, la tumay, xataa maaragta wixii martiqaadkii wixii loogu talagalay laga qaatay. Marka arintaas waa khalad ayaan leenahay. Waxaa xusid mudan inaan ka warbaahin ahaan aanan la kulmin dhibanayaal ay ka muuqdaan nabaro, jirdil iyo wax la mid ah, balse waxaa jira cabashooyin guud oo bulshada ka soo yeeraysa laamaha ammaanka oo arrintan lagu eedeeyoon isku dayna inaan wax ka weydiino ayaana noo suuragelin weli. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dadaab.